Hadda waa maasantihiin dad saxaafadda gaar ahaan soo dhalla. Waxaan ku sheegay maanta iyo soo mannaankii nabadgelyada soo wareeray argagaxda ahay, waana la jibiyey, guuldarrayna ka qaadeen. Haddana anaga iyo soomaan ku sugan dagaal hadduu dhacana khasaare waa dhacaya, waa qasab, waa khasaare qoryaaba loo wataabo, haddii waa lagu xisaabtamay khasaare muxuu dhan yahaa aa la yihaha mugu dhaca khasaaraha ka dhasha khasaare wey naga gaarin anaga ayagoo khasaare gaaray ayagaa dhul islaamaad dad islaamaad kusoo duulay ayagaana guuldarra ka qaaday walaal loodkood iyo dhaawacoodina ka tegay. Dhinaciina maxaa khasaarayn soo gaaray ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka? Walaal dhaawac iyo dhimashaba waa jirtaa. Marka khasaare hadda intaas anaga ka ogahay, khasaarahan waa yar yahay. Marka khasaare badan ayagu soo gora, anaga khasaarahan intaas ku ogahay. Waa tahay, laakiin khasaare labada dhinac waa jira. Maxaad u qarinaysaa dhinaciina khasaare idin gaaray? Walaal qof dhimato maba la qarin karaba. Qof dhimato waa qof bilaadama, waa qof ay dad daleen, waa qof dad ku xisaartama, waa dad shacaba ka dhintay, mid ka dhintay, wax qarsoona maba ahanba. Qof dhimatay mana qarinayno hadda. Qofkuu sharaf iyo karaamo ku dhintay, qof tuugo maahan oo dhintay maahan, qof shihiido dalkiisii dadkiisii diintiisa soo difaaca dhintay waa maba la qarin karaba. qof waxaan sameeyaanba waxaan ku dhintaa la qariya mugu ye qof wanaag ku dhinta lama qariyo. Al-shabaab waxay sheegteen in in ka badan 100 askari ay ku dileen dagaalkii ka dhacay deegaankaas, ayna cagta mariyeen 3 fariisin kuna soo furteen hubi gaadiid. Arrinkaasi maxaa ka jiro? Walaalow, shabaab waxay sheegteen haddii la soo qaadanaan dad in la isweydiiraa maba u qabinba. Waa niman baraabagaan dad badan, waa niman been badan, waa niman dhiigga dadka iyo nafta dadka iyo xoolaha dadka dandaystay. Marka war shabaab soo qaadin ma laha in wax kale weydiiraa wanaagsaneed. Haddii 100 askari dileen mase baabuur furteen ayagaa joogi lahaa in anagaa meesha joog. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan waxau qiray inuu jiro khasaare soo gaaray ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Adigana waxaa noo sheegtay inuusan jirin khasaare ciidamada dowladda soo gaaray dadka deegaanka. Sidee warkaas isku waafaqaya? Laakiin khasaaruhu intaba ka badan yahuu yiri guddoomiyuhu. Walaalow, dadka anaga horta furuntaa joogay, meesha dagaalku ka dhacaan joogay. Guddoomiyaha gobolkana dalabtuu nuu yimid dagaalka markuu saaay kadib. Waxaa dhici karta isbitaalada inuu dad ku dhinto, waxaa dhici karta dhaawac inuu intaas ka badan yahay. Dad aan waxay meesha ku dhintay anaga ku sheegay waxay isbitaalada ku dhintay isagu waxay dhexda ku dhintay kuyuu sheego ah. Laakiin waxay haqiiq badan meesha ka dhacaan ku sheego ah. Hadda yaa gacanta ku haya deegaanadii maanta lagu dagaalamay? Taasi waa cadda walaalkay ow iyo soomaan anagaa joogna. Maxaan kuu sheegaa dadkaad warta kartaa shacabka soomaaliyeed. Anagaana weydiin kartaa marka mala iyo soomaan xilligan kuma wajafaba. Laakiin markana soo wareena waa ilib subaxnimaba waa ilinaba. Waa imise deegaan meelaha dagaaladu ay ka dhaceen iyo soomaan keliya maahane deegaan kale ma jiraa? Walaalow, waa uu ka dhacay Bare, waa uu ka dhacay lagu yiri ayadana xog rasmiya kama hayo oo dagaalkana anaga maanta ku jurnay. Marka iriyasa iyadana waa ka dhacayay. Marka anaga xog rasmiya waxaan kaasi karaa. Waxna waxa maqasho waa, waxna wax aragto waaye, anaga wax arkaan kuu sheego waaye, waa meesha inaga joogo. Waa taa adiga ma tagtay furimaha dagaalka? Anaga iyo soomaanaan ba joogo, dagaalku muguu dhaca iyo muguu soo gobobo inta ka dhacday iyo hadda iyo soomaan kaa hadlo ah. Guddoomiyaha maxaas ayaa tahay, sidee u hogaamin kartaa dagaalkaasi iyo soomaan sooma hoos tagto buula burti? Walaalkayow, dadkayga ku sugan, dunyadayda ku sugan, dalkaygiina waayin, waxaan kuu sheegaa laba degmo waa kala lahay, laakiin lama kaamnaan kasii joogaanba. Haddii hirshabeelle joogaan iyo haddii galmudug joogaan iyo haddii buntland joogaan, meel kasta un gacan bannaan ugu daba tegi aan ugu tegayna ugu tegi karnaa marka aan ugu daba tegay. Marka wax iga xadidaa ma jiraan, meesha waa gookaygii, waana dadkaygii, waana nabadkii nabadiidka ahay. Waxaan kuu sheegaa dadka dhibaateynaya, marka meel kasii joogaan un kala dagaalamayna. Diyaaradaha dagaalku ma ka qayb qaateen dagaaladii cuslaa ee saaka ilaa duurkii dhacay? Walaal, diyaaradu waxaan arkay kolba, hadda diyaarada anaga ma fadhido, hadda meesha dagaal ugu xaadir ahayd ma jirto. Laakiin waqti dambe dagaaladu dhamaadeen arkay ayagoo hadda meelaha marmara. Marka waxay ka qabtaynaa anaga soo afjarnaba ayaga shabaabka soo afjarna horta diyaaradna wa ubaahanba anagaa ku kala baxnaba. Saacadaha uu socday dagaalka maxaa naga la wadaagi kartaa saacadaha? Walaal, anakaas waxaynu soo weerareen 11 saac oo 20 dhamaanaynu soo weerareen. 2 saacas waxnaanu wajibin. 11 saac subaxnimo oo waa berigii hore ah. Haa, oo weliba wax dhamana subaxna waa jiba. Adiga waa rabtacay wax uu dagaal ku sayay. Imise saac ay haysteen iyo sooman oo ay soo galeen? Walaalkay waa haysasho, waaba arrin kale. Adigu haysatada maa la rabtaa? Say u qabsanaan be anagaaba joogna meesha, waana ugula dagaalameen, waana jabeenaan kuuro. Maya marna baa laga maqabsan walaalkayw. Dad waa laga dilaan, dad waa laga dhaawacaan, waana la dagaalaan. Waqti meesha waa isku haasamay. Guddoomiyaha gobolka oo dagaalka markau dhownaa yuu yiri, maxaan kuu sheegaa, wax hadda aan kuu sheegaa inaga qabsadeen
waa dhul caynkii dhulka laysku haysto sawir ahaan ka bixi. Waa dhulku waa dhul buuroleya oo sida la socotid jeertii soomaada la yiraa inta badan soomaalidu waa garanaysaa. Marka dhul cadduura iyo dhul dhagaxa oo dhaaga iska galaan waayen oo buuro waaweyn leh oo dhulka daqaaxada la yiraa dooxada dhulka la yiraa iyo dhulka dowladda ilaamaali ku kala gadoonaada waa tahay taraajiyo laysoo gudbo oo maxaan ku sheegay halgan iyo buurgurta iyo maxaas iyo meel taraajiyo laysoo gudbona waa laakiin buuraha ku jiraan soomaha alshabaab weli shabaabka haddii buura ku jiraan maysla joogi lahayna meeshaa kala hadli lahayna halkuu meeshii ka yimideen iyo kasii xagga aadeen caawa sidee xaaladda deegaanadii lagu dagaalameeyo soomani deegaanada kale wallahi meelu dagaal ka dhacwaa iska qiyaasi kartaa dadka shacabka waxyaalo badanaa kasoo gaartay waxaan arkaya runtiiya dad shacabahay waxyaalo soo gaartay gaar ahaan islaam ilmuqdafa oo ilmihi ku dhex dhimatay waa arkaya shacaba oo ilaa lix can weylo socoto marka haween kalaa ku dhaawacan gabar kalaa iyadana shacaba ku dhaawacantay waa arkaya oo meesha deganaay dadkii xeel xoolihii meela u dugeen dadkii ilmihii maxlay dhibaato dadka shacabka dhibaata kasoo gaartay dagaalkaas oo aad u weyn sida runtiiya marka waxaan kuu sheegaa xaaladdu saas ka qiyaasi kartaa hadda meel dhibaata berka dagaal ka dhacay oo dagaal heerteena xoogan uu ka dhacay laakiin hadda wax xiisada kama jiraan laakiin barakacaantaa ka jira dadka shacabka ah islaantu maxay ahayd ma dadka deegaanka dadka deegaanka ee walaalkayo keligeed miyaa dhimatay mise dad kale aa la dhintay ni waa inaan xaqiiji karaa laakiin dad kalaa badanoo deegaankaa dhaawacaan arkay islaan kalata inoo dhaawacaan arkay oo hadda taariikhaan soo saarnay inay dhimatay inay noosha ahaato warkama qaado isbitaalada loo qaada laakiin aad ugu darad maa ma caruurtu waa noolad loo lix caruuraa nooladaa meesha oo aan ku arkay iyadu ku dhex dhimatay deegaanka miyay joogtay oo deganeed oo tuulada miyay ku ganacsanays dadku ayagoo ramiyihiina meesha waa degan yihiin ayagoo maxaan ku sheegaa tuuladana waa fureedo waa laga dukaameysanay qaashaahay gareeyaan qaar dukaamay gadanayan waa taqaana qaar ciidankii usoo doontoono ciidanka wax siiya nimankaan in mudahay meesha ahaayeen cuurlaamiyeen dadku waa baabeen marka waana dababa maxaan ku sheegay sida meesha loo tegay dadka shacabka gacanta ku ciidamadaas dadka shacabka gargaaray hadday biyu shubi karaan hadday baad u heli karaanba dadka shacabka waa la caawinaya marka si weynay usoo degeen dadka meeshan anagaa laga degay na masaroob sidaas u taqaanidba marka degaan aad loo joogna meesha waayad khasaare kala duwan amba xoolale amba dad le amba hantilena waa ku baabeen maya dad cunto loo karina iyo dad nala socda midnaba maya dad reer guuraay oo shacaba oo qaarna meesha dukaami ku gadanayeen qaarna meesha deganaayeen oo dadka meesha jooga soo maceen dadaana waxaa ka dinayna dusku diraashi iyo duliis wixii loo heli kara la siinaya dad shacaba noo caasay ahaa nigiyo dad hadda anaga si guuloo loogu xiran maahayn